بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جمعة ونكسن داودياش قيمها قدر انت يقايها نقمدان هالكني وحرونت التلفزيون كستار تي في مجلة برعة داوديال وحنا لسوق عليها دي انا ودي دين سومريجي نوررك التلفزيون كستار وانا دي لسو عسين دونانيك وخالد بكيلي قد بدا وررك ايقو قد وركرون لاتكو داود نوتان داوديال وحكمي دا iyada muddooyinkii ugu dambeeyay laga hadlayay biiraan soo foosartay magaalada Berber ee caasimadda gobolka Saaxil ayaa maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berber la hadlay telefishinka Star waxa uu ka hadlay sababta keentay biiraantaasi ka jirta magaalada Berber magaalada Buhodle xarunta gobolka Buhodlena waxa laga bilaabay olole ballaaran taasoo kor loogu qaaday bilicda magaaladaasi Buhodle shirkadda Aslimayd oo ka mid ah shirayga waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ka jira ayaa waxay saldhig ciidanay ka sameysay degmada Garaadag. Daawadayaal qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan inta wararka telefishinka Star TV ay socdaan waxa ka mid ah dawladda waddanka Iran ayaa waxay si cad u cambaareysay magacaabista madaxweynaha waddanka Mareykanka Mr. Donald Trump oo Mr. John magacaabay talyihiisa dhinaca amaanka. Kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada wararka telefishinka Star TV aad ku daawan doontaan daawadayaal. balse intina nugu degelin qodobadaas iyo sidoo kale qodobada kale faahfaahsan waxaad ku soo dhawaataan qadar xayisiisa